عشورتود عشورت أبيال كم بدل كان لقى بعشي عرك كمان ناس ودعين لول كان واحد ويا كان كل هلا دتك حق أولها بنا حقنا لا بركة عنا يا دتك أتي سو واحد يكون جوران يا واحد مارت مالي دكان أي سهيزر جورة عقف بان وتا دولة نمامية نقل لي حنا دايم نحوينه حس الشيخ محمود إنه نقل نحاي ما دحوينه أساس دلك ودارتي مركنا ونقل نحايو نو وحا أملينا نقل نحاي من نقل نحاي حي ما دي هنرهرو halkani waa xaafada dabdamiska dadka xaafadani ku nool ayaa qabaysa ka cabsii ah inay isaga guuri doonaan xaafadan gabi ahaanba iyaga oona saakay ku sii nagaaday xaafadaasi hadal ka soo yeeray madaxweynaha galmudug axmed kaariye qorqor iyaga oona halkani ku sii nagaaday waxaa sa jirta cabsii ay ka qabaan wali inay xaafadan ku sii nagaan doonaan iyaga oona dhanka kale la sheegayo xalay inay jiraan dad isaga guuray xaafadani halka xaafadan ku suganna ay wali ka qabaan cabsii ah inay ka guuri doonaan inkastoo rajadoodu aysan xumayn waxaanu la kulannay qaar ka mid ah dadka deegaanka oo xaafadani iyagoona uga mahadceliyay madaxweyne qorqor kana waramaya aragtidooda ah inay xaafadani isaga guuraan iyo cabsida ay ka qabaanba maanta dhulkan waa lagu kala bixinahaa ilaahay idankiisa asaga iyo madaxweynaha galmudug baa joojiyey weerarkii nagu soo maakimaa iyo shabaqlihii naloo keenayo la sheegayo daroomaad si naloo soo kacsanahay asaga naga damiyey markaba waxaa la idin yiri xaafadan iskaga baxa gabi ahaan baabuur baa la idin keenayaa ku guuraana la yiri xaggeenna la geynayaa haddaan nirina waxa ka jawaaba waaweyn waxaanu qaadanna marka in bannaankana lagu daadinahay hadda koor waa nala yiri kun marba baa nala yiri naloo yimid maarata sidaa naloo galay mar waxaa leeyahay fadhiya mar waxaa leeyahay jooga mar waxaa leeyahay ilmaha madaxa ku rarta marka waxaan ka rabnaa dowladda hadal jawaab oo degdeg inay dadka naga dhaha hadalka qoorqoor waa ku mahadsan yahay waxaan rabnaa waxa dadka la kicinaya iyo dadka maarata la barkacinayaba waa dadkii dowladda iyo qaranka wax dhan soo dhiso waayo oo maarata intaasna maarata usoo halgamo waayo oo ilmahoodii la rarayo oo difaaca ku wada jiro oo maarata haduu ilaahay kudmayo midka hadda maqan iyo midka dhaawacaaba ukuntoodii waxooda la dhex fadhiyo marka waxaan ka rabnaa dowladda inay jawaab nooga soo bixiso yaa baaqeenna amarkeenna ma diidanin dowladda kama weynin waxaan ka rabnaa baaq inay nooga soo jeediso madaxweyne xasan sheekh maxamed dadka asaa u dhaartay shalay anaga shacabkiisaanaanay asaan mas-uul naga ee wax hadda noo hadlay aanba madaxweyne noo hadlay aanba ra-iisul wasaare noo hadlayna ma aanan arag marka waxaa ka codsanaa madaxweynaha uuna dhegaysto uuna arkayaa cabashadayna ee hanoo damqadaana ee dowlad iyada awood leh ama meeshaanay ta ayda mas-uul nagaan u joognaahay ama macnaha meel hana dejiso dowlad aan ku codsanayna aanba hana daasi jiga dhasxunta hanoo daayso dadkana shalay madaxweyne asaa u dhaartay biri waxaan ahayna dadka macnaha u coday lahayn anaga qof cid marka la dhahaa ahaa lahaynay madaxweyne xashii maxamuud haddii lacal doorashada la gaaro doorashada way dhada laba san lee ka dhiman dadka coday lahayn ahnay laakiin maba gaaraynaba marka waxaan ilaahay hadday waxba noo qabanayn xawaalo warad meeshaa nooga samaysa ee hanugu duugta dowladda wax kale oo noo harsa annaga hadda ma jiraa maano waa cabanaa waa cabanaa waa cabanaa waxna noolama qabta afyaanka bariiska iyo madax ninkaan layidhaha sulugaana aan dhibaatas maanoba nagu haayo aan dhaha dadkan waa dhibaatayaa shabaqa lagu qaada shabaqa oo la qaadana ana waxaan umalayna inaa badda noogula wada maana meel kale noola wada ma garanayan bilikoosa dhulkan waxaan degana anaga muddo soddon sanaan degana asoo juqaan soo degna haddana macnaha waxaan jeclaan inaan kusii noolaana bilikoosa baahida shalay noo taagna amaanta noo taagan dantiyaan haysa wiil fahmaysa shacabkii aanan anaga marka waxaan ilaana dowladda ayda awood ana awood ma leena ayda meel waana dadka dowladda wallahi dhugu asoo juqahan imaanay waa falanay jingada ka dhistana marka muddo badan aad deganahay haddana waxaan dhihilayn aan sii deganaana dowlad ida awood anaga awood maleen shacabkeeda anan shalna ayda madaxweyne astax shaqa saa u dhaartay madaxweyne waxaan dhihi lahay naga leexuna daay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ilmo ilaahay siiyey dugsi qur-aan iyo iskool looma dhigi jirin miya hadday ilmihiis u koreen madaxweynaha hadda looma dhigtay horaa loogu dhigi jiray ma ka naxaay miya ma naxaay miya ilmaha oo masaakiinta ma u naxaay miya annaga xasan sheekh maxamuud wuu noo dhaartay inuu na raro noo dhaartay hana raro dadamis ha soo dego ciddoo soo dejiya ha soo dego annaga waa guuraynaa waan u nabadgelaynaa keliya miidiya ka hadalnay nalama soo jawaabin jawaab nama siinin dacwo ma wadana dood ma wadana anaga hub ma wadana masaakiin aananay xasan sheekh maxamuud inuu naga naxaayo madaxweyne asaayasa dalka u dhaartay marka inuu naga naxaayo noo waxaa u malaynaya naga naxaayo ma naga naxaaye ha yimaada hana raro la dagaalanka shacabka madaxweynuhu uu ku wado ama ha ogaado ama yuuse ogaan waa taariikh baalmadow oo u geli doonto taariikhda duugga waana ku cambaaraynaynaa madaxweyne waxaan leenahay ka laaba go-aanka a qaadatay oo xagjirnimada ah oo iska tuurnimada ku dhisan oo wax uu yahay aan la garanayn marka annagu meeshaasa deganna waa ku ilma dhalnay muddo badan baa degannahay madaxweynuhu wuxuu awood u lahaa
horta anaka meeshaan hal qolaa naga kici karto waa gudiga qaranka waa gudiga beeca waa gudiga iibka qaranka oo la soo mariyo golaha shacabka baa naga kici karo sifa dowladeed baan loo kici karaa dekreto uu soo saaro wiil yar oo leeyahay afayeenka booliska weeye ama booliska horta naga ma saari karaan waxaan meeshaan ka cambaareynaya 500 kun oo jeer madaxweynaha galmudug sanatarrada xilbanaanada nagu matalo ayadoo maalin walba walwal iyo walbahaar caruurta la soo dhaxgeliyo hebel baa soo socdo iyo duuleema soo socdo iyo hebel baa raba inay baalkaan yiraahdo meesha ka barakiciyaan waa dadka annakana matalahay dawladda federaalka nagu matalahay madaxweynaha meel kasta waa ku taageersanayn haday noqon lahayd dastuurka haday noqon lahayd dagaalanka argagixisada dhan kastaba waa ku taageersanayn inuu annakii nagu soo duulo oo la yiraahdo madaxweynuhu uu yiraahdo dadkii shacabka haa baa meesha ka barakicinaya waa sifa aad iyo aad u qaldan madaxweynuhuna waxaa moodaa weerar baalkaan yiraahdo go'aankaas weerar qar iska tuurnima haddeer dalku sii kala tagaya shacabku kala maqan yihiin maamul goboleedyadu liiqliiqanayaan madaxweynuhu waxa laga rabaa isku haynta dalka iyo dadka middeeda kalete shacabku barakicinta shacabka wax sahlan ma ahan shacabku waa kuwii dalka iyo dadkaba lahaa waa dalkii waa dad dowladnimadu waa shacab shacabkuna waa dowlad marka wiil hadda lasoo doorto oo 4 sano joogahayo ama 5 sano joogahayo inuu yiraahdo waa ku gobad falahaya shacabka waxaan rabaa ka samaysanaya waa arrin aad iyo aad u qaldan madaxweynahay gef ku tahay waxaa kuula kuu soo haray saakay marxaladu waa deganta xalay shir badan baa socday oo jaraa'id oo bulshada qaybaheeda kala duwan hadday noqon lahayd guddiga dhaqanka beesha iyo hadday noqon lahayd meeshan keliya habargidir ma degna soomaali maxamed oo dhan baa degan magaca la barakicinahayo magaca annaka iska qaadana maahan hawiye oo dhan baa degan beelweynta hawiya degan mana raali ka noqon mayno in beesha hawiye oo jiida hore dagaalka ku sugan siyaasadda kaalinta koowaad ah madaxweynaha garab iyo gaashaan u ah oo raba xataa inay wax walba iskaga dhigaan in madaxweynuhu uu dadka ugu soo hormaro ma ka qaadanayno mana ka yeelayno sideedana xasan sheekh waxaan leenahay niyahow madaxweynow ilaahay wuxuu ku siiyey janis laba jeer inaad madaxweyne noqoto ah mar kastana cagaf baa dabada ku wadataayo dadkii dhulka alla kugu dira dhulkan alla kugu diray iska daa madaxweyne qaran noqo waxaad ballan qaaday oo tiri muxuu ahaa soomaali heshiisa dunida la heshiisaa tiri dib heshiisiin noo samee cadaaladdii muxuu ahaa maantay cadaaladdii waxaa weeye hagaaji amniga hagaaji lacag noo soo samee halkaasaan kaa sugayn inaan nolol xabaasho kamaana sugayn nolosha ha naga xabaanin madaxweyne dhibakan maaragtaa buliiska iyo saraakiishaana waxaan leenahay laga qabo ninkan suluba ee hadda markii inta arrinta xumaatay ee hajabaad gaartay ee afayeenka buliiska uu isagu soo dirayo shalay wuxuu noo soo diray nin la yidhaahdo taredisho qur-aan baa laga akhrisay ilahay waana dhaafiyey mid kaleo aan khibrad lahayn oo dadkii dhahaya maxamed siyaad barre aabo inay ah dhahayo agoon baa tiri war agoon dad maana daysi agoonti maxamed siyaad barre dad noo qirsan tahay maana daysi waxa weeye dadka khibradda aan lahayn madaxweynuhu ha naga qabto siiba ninka la yidhaha sulub cadiifad qabiil buu wadaa waxa weeye waa nin ka yimid muxuu ahaa etoobiya salkeeda oo aan degaan ku lahayn meeshaan taliya buliisa nab lagu siiya xaq u lahayn dadkii xaqa u lahaa baa la dhaafiyey 4.5 way soomaalidu dadkii xaqa u lahaa baalkii muxuu ahaa taliyaha buliiska markii la dhaafiyo isaga aad madaxweynaha baalka ra-iisul wasaaraha aad ku xurmaysatay oo aad siisay inuu maalin walba dadkii daba taagnaado oo caruurtiisii iyo haweenkiisa u soo rarta halka madaxweyne nama qabato shacabka iyo dowladnimada dadka isku diraaya dalka ka qabo dadka ka qabo dowladnimada ayaan dadka la nacsiin shacabka ayaan la nacsiin dowladdu waa shacab dowladdu waxay leedahay ma jirta shacabka wax le shacabkana wax loo teelaya loo maamulaa cashuurtooda cashuurta aabayaalkeen baa dhulkan laga baxsay cirka kamaanaa soo dhicin dhulkanka waxa weeye halkaanan ku dhalanna dadka xaqa u lahaabaanna xaggee naloo barakicinayaa dadku haddaysa waxay ku guuraan iyo waxay maaratay meelay degaan aysa haysan guura cagaf baan wataa dowladnimo miya mashraac cali nadiir CBA magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaree kuna hormari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.